munaasibad ay soo qaban qaabisay wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland isla markaana lagu daafuray nidaamka lambarka diiwaangelinta cashuur bixiyaha ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradaha arrimaha gudaha iyo ganacsiga iyo ganacsato kala duwan iyo mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda kulankan oo ka qabsoomay hotel Mansour ee magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa faahfaahin ka bixiyay isagoo arrintaasi ka hadlay yana waxaa ka mid ahaa hadaladiisi aanu doonaynaa foomamka aanu sameynay oo dhan ee la xidhiidha cashuur bixinta rugta ganacsiga iyo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradaha kale ee la xidhiidha iyo ganacsatada kala duwan ee la xidhiidhaba inay qayb ka noqdaan. Sidoo kale waxa aanu dhammaystirnay cashuuraha berriga inaan soo koobno buwaagtoodii tacriifadda ee qiimeynta ay qaadaan cashuuraha berrigu kastamkana guddi baan u magacaawnay dib u eegis ku samaysa tacriifada ayaanu abuurnay. Kana waa buugga tacriifadaha ee cashuuraha berriga oo meel aan ku soo koobnayn doono qof kastoo ganacsada ah, qof kastoo muwaadin ah inuu helo ganacsada dalka oo dhanna, maadaama aynu daahfurnay inaynu diiwaan gelinno dhammaantood in qof waliba uu helo xabad ama laba koobi. Sidoo kale xeerarka cashuuraha berriga, xeer nidaamiyayaasha, qorshayaasha siyaasadaha, qorsha hawleedka iyo qorsha sanadiyada cashuuraha berrigu ay leeyihiin dhammaantoodba in qof kasta oo ganacsada ah, oo ganacsada waaweyn, kuwa dhexe, kuwa yaryar iyo muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu helo. Wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland waxaa uga dambeeyay hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed, isagoo sheegay inay muhiim tahay in ganacsatadu ay bixiso cashuurta si loogu horumariyo dalka. Waynu la wada soconnay intaynan adduunyada dowladda intay iska timaaday iyadu lacag iska lehi ma timaadee dowlad waliba cashuurta ay qarankeeda ka ururisa qarankana dib loogu maamula. kaas waxaynu isla ogol lahay inuu noqdo. Hadda wasiirkuna halkan ka sheegay mid ganacsatada taaba gelinaysa oo horumarinaysana inuu noqdo, mid ganacsatadu ay ku horumarinayaan ama ku taaba gelinayaan kobcinta iyo koruqaadka maxaan ku dhahday dhaqaalaha dalkuna inuu noqdo. Taa kadibna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Soomaaliland Maxamuud Xasan Saacad Saajin ayaa sheegay in ganacsatadu bixiso cashuurta. Waxa uu farin u diray ganacsatada iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliland inay cashuurta u bixiyaan sidii loogu talagalay si loogu horumariyo Soomaaliland. Helada cashuur bixintu ma sinno. Dad waxaa jira iyagu la heegana had iyo jeer. Dadna waxaan ogahay iminka inay makaatiibidii lagu furan tahay meela moogtahay ku baabisteen inay u furan tahay ayna laysan balahayn. Markaa kii laysanka bixiyey iyo kaa iska shaqaysanaya bilaa laysanka cadaaladii bay ku fiicnay. Waxaan haddaba diyaarinaynaa bal horta inaan isku ibanno public private dialogue-ka waan qaban doonaa, waana muhiim. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland iyo wasiirada ka kala socday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland iyo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska Soomaaliland ayaa si wada jir ah shahaadooyinka lagu aqoonsanayay cashuur bixiyaha guddoonsiiyay qaar ka mid ah ganacsatada. Sucaad Maxamed Qowdhan, Badacas TV, Hargeysa.